halkani waa BBC oo aad ka dhageysanaysaan mowjadaha gaagaaban FM-yada magaalooyinka qaar iyo bartana internetka ee bbcsomali.com. kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal meel kasto aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Khamiisa 29-ka bisha November sanadda 2018-ka. arrimahan uu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid a xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo ka digay in soo badashada dadka ay ku dheertahay wadaniyadda ee caalamka ay wax u dhimi doonto dadaalada loogu hortagayo cimilada sii kululaanaysa adduunka. madaxweynayaasha dalalka xadkala leh harada Jaad oo maanta ka arrinsanaya xaaladda ammaan ee gobolkaasi kadib markii ay Boko Haram sare u qaaday weerarada ee gobolkaasi ka geysato, iyo dhalinyaro ee dhadhaab ka soo jeeda oo abaabushay bilaabayna inay bugaag u ururiyaan ardayda Soomaalida ee ku nool xeryahaasi, haddaba maxaa arrintaasi ku dhaliyey? Bugaasa halkii buguxa qaysato in ka badan 100 cunug. Marka taas ayaa nagu dhalisay inaan dardar gelino aan caawinana dhalinyarada bugaagta sulintri ah. qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Faaduma Cabdulkarim iyo Cabdisaxiib Ibraahim Cagayrna ayna soo codsiinaya. balse marka hore, sida caadaheed barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Firdowse Maxamed Cilmi. Firdowse. mahadsanid Cabdifataax. hay-adda Human Rights Watch ayaa ku baaqday in baaritaan guud oo madax bannaan lagu sameeyo dhammaan dadkii lagu dilay dagaalka ka dhanka ah daroogada ee ka soconaya dalka Filibiin, kadib markii lagu eedeeyey in markii ugu horreysay hay-adaha fulinta ay dowladda ay geysteen dilal xad-dhaaf ah. 3 sargaal oo ka tirsan booliiska ayaa wajahaya in xabsi loo taxaabo sababo la xiriira dil ay u geysteen wiil 17 sano jir ahaa xilli howlgalka dhan ah daroogada uu ka soconayay caasimadda Manila bishii Agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay. maxkamadda sare ee Kuuriyada Koonfureed ayaa xukuntay shirkad labaad oo laga leeyahay Shiinaha inay magdhow siiso shaqaale Kuuriyaana oo lagu qasbay inay shirkadaasi ka shaqeynayeen intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. shirkadda Mitsubishi ayaa lagu amray inay siiso in ka badan $70,000 $28,000 ah oo ay ku jiraan 5 haween ah. dadkaasi waxaa ka mid ahaa Baek Chan Huan uu dhintay sanadkii 2011. maxkamadda horteeda ayaana wiil uu dhalay waxa uu ka hadlay sida uu u arko xukunkan. waan ku guuleysanay kiiskan maanta, sidaa darteed farxad ayaan dareemayaa, balse sidoo kale niyad ahaan inaan wanaagsanayn ayaan dareemayaa. sababtu ah waxay ahayd in dhammaan dadka xaqooda la siiyo ka hor inta aysan dhiman, balse xukunkan wuxuu dhacay kadib markay dhinteen, sidaa darteed murugo ayaan dareemayaa. hase ahaatee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Japan ayaa xukunkan ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. xoghayaha guud ee hay-adda qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay in soo badashada dadka ay ku dheertahay wadaniyadda ee caalamka ay hoos u dhigtay rabitaanka siyaasadeed ee qaar ka mid ah dalalka caalamka si wada jir ah looga shaqeeyo ka hortaga cimilada sii kululaanaysa ee caalamka. waxa uu Antonio Guterres intaasi ku daray in ku kalsoonaanta ururada caalamiga ah dhowaanahan ay noqotay mid aad u hooseyso. ugu dambeyntiina 10,000 oo beeraley ah oo kasoo jeeda dalka Hindiya ayaa ka bilaabay socod 5 goobood oo ka baxsan magaalada Delhi, iyaga oo bilaabay dibadbaxyo 2 maalmood ah oo ay ku muujinayaan dhibaatooyinka haysta beeraleyda dalkaasi. waxa ay ku kulmi doonaan maalinta Jimcaha ah afaafka hore ee xarunta baarlamaanka si ay u codsadaan in baarlamaanku u qabto kulan gaar ah. beeraleyda ayaa codsanaya sharci lagu hirgelinayo khafiifinta deymaha iyo in laga caawiyo sicirka wax soo saarkooda. warkii caalamka ee duhurnimona waa naga intaan Cabdifataax. aad u mahadsan tahay Firdowse Maxamed Cilmi ayay taasi ahayd oo inala socodsiinaysay qodobada wararka caalamka. ugu door karoon halkaad kala socotaana waa BBC dhegeystayaal u diyaar garoobay qaybaha kale barnaamijka. aanu ku bilowna sida aad warkaba ku maqlayseen, xogeyaha guud ee qaramada midoobay
Antony Guterres ayaa waxa uu ka digay in soo badashada dadka ay ku dheertahay wadaniyada ee caalamka ay hoos u dhigtay rabitaanka siyaasadeed ee qaar kamid ah dalalka caalamka si si wada jir ah looga shaqeeyo ka hortaga ee cimilada sii kululaanaysa adduunka waxa uu ka hadlayay ka hor ee shirka dalalka G20 ee lagu wado inuu ka dhaco dalka Argentina iyadoo sidoo kale uu ka hadlayay arintaasi shir lagu qaban doono shir qaramada midoobay ee soo qaban qaabisay oo lagu hadlayo cimilada oo todobaadka soo socda ka dhici doona dalka Poland kaas oo lagu magacaabo COP24 Antonio Guterres wuxuu wareysi gaar ah siinayay wariyaha BBC oo uga soo warramay magaalada New York Nick Bryant warbixinta uu ka diyaarayna wax soo jeedinaya Abdishakuur Casowe maalin kadib markii madaxweynaha la doortay ee dalka Brazil Jair Bolsonaro uu ka laabtay in dalkiisa uu marti gelinayo shirka qaramada midoobay ee looga hadlayo isbeddelka cimilada adduunka ee sanadka dambe iyo toddobaad gudihiis oo uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku gacan seeray warbixin dowladdiisa ka soo baxday oo ka digaysa cirib xumada ka dhalan karta isbeddelka cimilada adduunka ayuu Antonio Guterres sheegay in wadaniyadda loo aaneynayo sababta dalal badan aysan u haynin rajo siyaasadeed oo lagu gaari karo hadafka la tiigsanayay saddex sano ka hor kulankii Paris Things are getting worse than predicted. Xaaladu waa ay ka sii xumaanaysaa sidii la filayay, laakiin go'aanka siyaasadeed ee maanta waa mid aad uga sarreeya siduu ahaan jiray. Waxaanu leenahay heshiis taariikhi ah, heshiiska Paris. Laakiin waddamada ma fulinayaan wixii ay ku ballan qaadeen Paris, ama waddamo badan ayaa ka gaabiyay guud ahaan sida ay wax u ballan qaadeen in ay u fuliyaan. Ballanqaadyadii lagu sameeyay Paris ma ahayn kuwo lagu qanco. Waxaanu u baahannahay in waddamo badan ay uga qayb qaataan si wada jir ah si halka looga saaro shakiga. Wuxuu sheegay in aaminaadda shacabka ay ku sii dabayar tahay ururada caalamiga ah. Wuxuu intaas ku daray in dunidu ay ku kala qaybsan tahay, balse uu diiday inuu carrabaabo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Toddobaadkan dhexdiisa, qaramada midoobay ayaa ku dhawaaqday in kaarboonka hawada lagu sii daayo uu sii kordhay markii ugu horreysay muddo 4 sano ah isla markaana ay yar yihiin dadaallada ay dunidu ugu jirto wax ka qabashada cimilada isbeddelaysa wataad uu mahadsan yahay Cabdishakuur Casowe wariyahayaga oo warbixintaasi nala socodsiinayay haddaan facebook u galo dhigitaal badan ayaa ra'yigooda kaga soo dhiibtay umuurtaasi qaarkood aad bay u kala ra'yi duwan yihiin mid ay laba hadii aan soo qabto Cabdicaziis Cabdullaahi Daahir oo jooga magaalada Beledha waxa uu leeyahay hadalka xogeyaha guud ee qaramada midoobay ee ah inay wadaniyadda saameyn ku yeelan doonto cimilada si kulaanaysa aniga ma aaminsanayn arrimahaasi saameyn ama cilaaqaad isla leeyihiin maxamed cawil axmed oo boosaase kasoo qoray waxa uu leeyahay hadalka kasoo yeeray xogeyaha guud ee qaramada midoobay antonio guterres waa mid hubaal ah hubaal la'aan ah oo aan aad looga baaraandegin buu yiri waayo anigu ma qabo in kororka dadka wadaniyaddu ay ku dheertahay inay saameyn ku leeyihiin dadaallada looga hortagayo cimilada si kulaanaysa ee dunida waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook haga dadna nagala socotaana waa BBC saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 2:08 iyo 8 daqiiqo warbixinada kale aynoo soo socdana waxaa ka mid ah maxkamad ku taal magaalada Seoul oo shirkad laga leeyahay dalka Japan ku xukuntay inay magdhow siiso 28 qof oo u dhashay Kuuriyada Koonfureed balse markan bangiga dhexe ee waddanka Tanzania ayaa waxa uu muddo bil ah ka joojiyay 5 bangi oo dalkaasi ku yaal in ay bangiyada kale la yeeshaan isdhaafsi dhanka lacagaha qalaada bangiyada oo badanaa laga leeyahay dalal qalaad ayaa waxaa lagu eedeeyay inay jabiyeen shuruucda bangiyada ee dalkaasi haddaba wariyaha BBC-da Abubakar Famau ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyay waa kan Cabdi Naasir Saxan soo jeedinaya Talaabadan cusub ayaa loo arkaa inay qayb ka tahay tallaabooyinka sharci dejinta ee uu qaaday bangiga dhexe ee Tanzania kuwaasi oo looga hortagayo ganacsiga shisheeye ee aan caadiga ahayn iyo in lacagaha si sharci darro ah la isugu gudbiyo inkastoo inta badan bangiyada ay dhibaatada saameysay ay diideen inay ka jawaab bixiyaan amarka cusub ee dowladda mid ka mid ah bangiyada oo lagu magacaabo Exim Bank ayaa sheegay in talaabadani ay keliya qusayso sarifka dollarka Mareykanka iyo shilinka Tanzania wuxuu intaasi ku daray in la ogol yahay sarifka dhammaan lacagaha kale ee qalaad bangiga dhexe ee Tanzania ayaa toddobaadkii hore xiray dhowr xarun oo lacagaha lagu sarifta kuwaas oo ku yaala magaalada Arusha oo ku taala waqooyiga Tanzania isagoo lagu eedeeyay inay sharciga dhinacmareen dowladda ayaa amartay in dhammaan lacagaha qalaad lagu sarifo bangiyada iyo hoteelada magaalada Arusha
عبدالناصر سعن صحي وكاسيه من السعوديين يوربحن توريها بي بي سي ذا أبو بكر فماو وارنتها سيكا دياري هل كانت كلا سعوتان وربحنا ذا سينو بي بي سي بي بي سي واحد كهلي كرتا وراركي يقودن بي اي سوماليا اي عالم كودان مالين والبا عياريها يا ينوسو سعودة بالسمركن محكمة كتال مقالة السيولة يا وحا اي شركات لغلي هاي دالك جبان كوحكون تاي ان اي مقدوسي سو سيدادي لباتان قوفو ودى شاي دالك كوريا دو كونفريد كدواد كواس او اي محكمة دو شاكتاي ان اي قصبتا ان اي قصبة اغو شاقين ايان انتي و سعودة دقالكي كوبا لبادي ادونك wa xukunkii labaad ee muran ka dhasho oo muddo bil gudaheed ay maxkamaddu ku taala Kuuriyada Koonfureed ee go'aan ku gaarto arrimo la xiriira dad xoog lagu shaqaleysiiyay intii Japan xoog ay ku haysatay gacanka Kuuriya arintan ayaa waxa ay soo shaacbixinaysaa xisadda taariikhiga ee muddada dheer u dhaxeysay labadaas dal ee ka wadayaal qaarada Aasiya hadaba siyo la warbixintan ka soo dirtay wariyaha BBC da Laura Baker watan faduma ana bukara soo jeedinaysa shirkadda Mitsubishi ayaa lagu amray in qiyaastii 71,000 oo dollar Mareykanka ah ay siiso 23 qof oo dhasha Kuuriyada Koonfureed kuwaas oo doonaya in magdhow la siiyo sabab la xiriira in qasab lagu shaqaleysiiyay waxay ka mid yihiin 150,000 ee Kuuriyaanka ah kuwaas oo lagu qasbay inay ka shaqeeyaan warshado ku yaala dalka Japan intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida bishii la soo dhaafay maxkamadda ugu sarreysa Kuuriyada Koonfureed ee magaalada Seoul ku taala ayaa amar ku siisay shirkadaha Nippon Steel iyo Sumitomo Metal inay magdhow siiyaan 4 qof oo Kuuriyaan ah oo qasab lagu shaqaleysiiyay taasoo ka caraysiisay dawladda Japan kiisas badan ayaa hore loo qaaday kuwaas oo la sheegayaysan xaq u lahayn in magdhow la siiyo taasoo lagu go'aamiyay heshiiskii sanadkii 1965 ee caadi ku soo celiyay xiriirkii diblomaasiyadeed ee xukuumadaha Seoul iyo Tokyo balse maxkamadda ugu sarreysa ee Kuuriyada Koonfureed ayaa xukumisay in qabsashada Japan ee gacanka uu sharci darro yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Japan Taro Kono ayaa isagana go'aankaasi ku tilmaamay mid aanan la aqbali karin adoo maatsan tahay fadlan macal bukaray taasi aad warbixintaasina la socodsiinaysaa halka kala socotaana waa BBC markana madaxweynayaasha dalalka xadka la leh harada Jaad ayaa maanta waxa ay ku kulmayaan caasimada Jaad ee Njamena si ay uga qayb qaataan ama dib ugu eegaan xaaladda amaan ee gobolkaasi kulankan ayaa imanaya xilli ay mar kale sar u kaceen weerarada ay dadka badan ku dhintaan ee ay qaadaan milishaadka ururka Boko Haram iyo koox ka gooday ururkaasi oo loo yaqaan ururka dawladda Islaamiga ee gobolka Galbeedka Afrika milishaadkaasi ayaa 27 ee la soo dhaafay waxay dileen 19 ciidamada Nigeria sidoo kalena waxay afduubteen oo la tageen in ka badan 60 qof oo rayid ah oo ku kala dhashay dalalka Nigeria iyo Niger hadaba wariyaha BBC da uga soo warramay magaalada Abuja Isxaaq Khalid ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray waa kan Bashir Maxamed Cato soo jeedinaya xaaladda amaan ee harada Chad ayaa ka sii daraysay waxana walaac xoogan la sheegay inay ku hayso dalalka Chad, Cameroon, Niger, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyo waddanka Benin madaxda dalalkaasi ayaa sidoo kale lagu wadaa inay ka qayb galaan shir lagu gorfeyn doono xaaladda amaan ee haradaasi uuna ku baaqay madaxweynaha waddanka Nigeria Muhammadu Buhari si dib u eegis lagu sameeyo caqabadaha ku gadaamin haradaasi war qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waddanka Nigeria ayaa sidoo kale lagu sheegay in shirka lagu eegi doono qaabka loo xoojin karo ciidamada isku dhafka ah iyo sidii ay isku weydaarsan lahaayeen macluumaadka la xiriira howlgallada si loola dagaalamo kooxda Boko Haram militariga Nigeria ayaa xoogaa horumar ka sameeyay dagaalka ka dhanka kooxda Boko Haram dhowrkii sano ee la soo dhaafay kooxda ayaa weerar baan ka geysatay dal ay ka mid yihiin Nigeria kooxdan ayaa dhawaan waqooyiga bari ee waddanka Nigeria ku dishay ilaa 40 askari oo ka tirsan militariga waddankaasi sidoo kalena qafaalatay in ka badan 100 qof oo rayid ah halka ugu yaraan 15 caruurna ay ka soo qafaasheen dalka dariska ah ee Niger dhanka kale militariga waddanka Nigeria ayaa ka hadlay qasaarihii dhawaan ka soo gaaray weerarada kooxda Boko Haram ay ku qaadeen saldhigyadii ay ku lahaayeen waqooyiga bari ee waddankaasi iyagoona sheegay in 39 askari laga dilay halka kuwa kalena laga dhaawacay waa tahay halka dulin nagala socotaana waa BBC sheeka kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socota qof nool oo meedkiisii la xusay balse markan dhalinyaro isu tagtay ayaa waxa ay bilaabeen inay buugaag u ururiyaan ardayda Soomaalida ee ku nool xiriiraha qaxootiga ee dhadhaab ee dalkan Kenya dhalinyaradan oo la fahantooda arday hore oo soo ahaa dugsiyada ku yaala xiriiraha dhadhaab ayaa sheegay in arrintan ay uga gol leeyihiin sidii ay u buuxin lahaayeen kaalintii ay ku jireen hay'adaha samafalka ee taageeraya waxbarashada
dadka qaxootiga ah kuwaas oo la sheegay inay soo wajahayeen dhaqaale yaraan hadaba dhalinyarada waxa kamid ah Cabdullaahi Mirey oo wariyaha BBC da Bashir Maxamed Caato khadka telefoonka ugu waramay bashir waxaan qabannaa waxa kamid ah inaan ta kuleyno ardayda digta dugsiyada sare ee xariiqa qaxootiga dadab waxaan ka hadlaynaa in ka badan 10,000 oo arday Soomaaliyeed oo digta dugsiyada sare ee xariiqa qaxootiga dadab yaalo waxaan ka caawinaa buugaagta ay imtixaanada ku sameeyaan si aan ugu geyno maxay tahay marka sababta arintan aad u sameeyneysaan arintan waxaan u sameeyneynaa waxay tahay waxaan ogaanay waqti aan ka shaqeynaynay xariyaha inay jiraan baahi xagga buugaagta ah waayo xariyaha qaxootiga waxaa hadda ku sabatay crisis ka jira adduunka taasoo u badan in focuskii uu jeestay dhinaca Syria iyo South Sudan marka xariyaha qaxootiga sidii hore ay u heli jireen kaakulaynta uma helaan kasoo qaad ardayda macallimiintu ay ku yaryihiin buugaagta halkii buug waxaa qeybsatay in ka badan 100 cunug marka taas ayaa nagu dhalisay inaan dardar gelino aan caawinana dhalinyarada buugaagta si fulin jiray tirada ardayda aad doonaysaan inaad buugaagtan gaarsiisaan marka waa imisa waxaan ku kala bilaabaynaa wajiyo bashir wajiga u horeeya waxaan rabnaa inaan gaarno arday ka badan 10,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo ku kala dhigtaan 3-6 iskuul oo ku kala yaalaan 3 xaro ee xariiqa qaxootiga dadab ay ka kooban yihiin Cabdullaahi marka buugaagtan aad doonaysaan inaad ardayda siisaan waa noocma laba nooc weeye waan kala qaadaynaa nooca u horeeya waxa waa course booksta ilmaha iskuulada ka dhigtaan secondaryga waxay dhigtaan sidan ogahay in ka badan 7 subject ama xiisad 7-daas buugaagta ayaan rabnaa inaan u gadno oonan ka dhaqaajinno meeshan halsha hadda xaalada ay ku sugan yihiin oo ah hal buug inay ku qaybsadaan in ka badan 100 cunug tan xigtana waxay tahay inaan buugaag kale aruurino si loo helo library xariiha qaxootiga wax library kama jiraan dhalinyaradana markay iskuulada bogaan si aan oga reebno inay dibab galaan iyo darooga iyo waxaas iyo shaqada waxaan rabnaa inaan library helno meesha oo dhalinyarada ay xirfad ku baran karaan kuna akhrisan karaan baahida jirta buugaagta oo kaliya ma ahan sheebaar iyo waxyaabo badan bay ardaydu u baahan yihiin marka maxaad buugaagta oo kaliya diiradda u saaraysaan bashir waxaan baahi badanaa jirto mana soo koobi karno waxaan ku bilownay buugaagta si aan u kala qaadno wixii aan markaas awoodno wax hadda aan samaynayno wax fulin jiraya inaan la hadalno dadka marka waxaad ka bilaabaynaa buugaagtaas siyada sare si aan buugaag u helno intaad awoodayna private sector-ga iyo corporate-ka ayaan la hadli doonaa intaas ayaan ku ogaan doonaa waxaan ku awoodno mustaqbalka waxaan sameyn doonaa waxyaalaha kale oo loo baahan yahay ololahan dhaqaalaha ku ururinaysaan sidee baad ku xaqiijinaysaan in lacagtaasi loo isticmaalo qaabkii loogu talagalay bashir waxaan leenahay guddigaas oo ka kooban dad soomaalida magac kale dad ganacsata iyo dad culimaadiina kuwaas ayaa lagala xisaabtami doonaa waana muhiim nin walba shilinkiisa meeshuu ku bixiyo in la xisaabtan la sameeyo marka annaga waxaan ku dadaalaynaa in guddigaas lacagaha la soo mariyo mustaqbalka dhowna December 15-keeda waxaan sameyn doonaa xalfad loogu aruurinayo lacago lagu gado buugaagtaas buugaagta iskuullada ee secondaryga lagama heli karo dadka waa in la gado sida lala xiriiro shirkadaha buugaagta soo daabacaan Cabdullaahi Mire oo warramayey wariyaha Gabashir Maxamed Caato ayuu kaasiha ciyaarihii intaan u gudagelin sheekha xiisa badan ayaan ciyaarihan ku nool dalka Ireland ayaa telefishinka waxuu kala socday kooxdiisa oo geeridiisa xusaysa iyagoo weliba u mooday in ciyaarihankaasi uu shil gaari ku geeriyooday Fadumo Cali Bukare ayaa sheekadan soo akhrisay Fadumo bal noo warran Cabdifatax ciyaaryahankan oo lagu magacaabo Fernando Lafuente ayaa waxa uu sheegay inuu daawanayay tacsidiisa kadib markii koox uu horay in ugu ciyaari jiray ay soo tabisay geeridiisa markii kooxdii uu ciyaari jiray ee Bali Prague FC ay u sheegeen xiriirka kubadda cagta ee gobolka Leinster oo ka tirsan dalka Ireland in ninkan uu ku geeriyooday shil gaari ayaa waxa ay u sameeyeen daqiiqad aamusnaan oo tacsi loogu dhigay marka sidee ku dhacday arintaa Lafuente waxa uu sheegay in kooxda Bali Prague ay isagu ku ximeynayeen kadib markii uu ka tagay marka waxay u soo sheegeen oo fariimay u soo dirayeen waxay dhahayn dhawaan waxaad maqli doontaa inaan shaacino inaad markaas geeriyooto marka ximeyn ayay ahayd waa arin la yaab leh isla ciyaarihii hadii aan si wado faadumay xalay waxa dhacay kulamo kale oo ka tirsan horyaalka Champions League ee qaarada Yurub laga dheelo Tottenham kooxda la yiraahdo waxa ay rajadeysiin oo la sheegay kadib markii ay hal iyo mar xalakaad ka tirsan kooxda Inter Milan oo Gronk Wembley ku wada dheeleen halkaas oo rajadeedu ay tahay in hadii ay ciyaarta ugu dambeysa groupka B ee ka badiso kooxda Barcelona oo groupkaasi kaalinta koowaad ka soo baxday ay u soo gudbi doonto wareega kale ee kala baxa ee groupyada Champions League Liverpool guuldarra soo gaartay waxaa waxaa labi halka adkaatay kooxda Paris Saint-Germain rajadeedu waxay ku xiran tahay inay ka adkaato kooxda Napoli oo hal iyo eber ka adkaato ama laba gool nadiifa ay sidaasi kaga badisay u soo baxdo kooxaha kale ee u soo baxay wareega kala baxay Champions League-na waxaa ka mid ah Borussia Dortmund, Atletico Madrid, Porto iyo Schalke
وتهي انت انا وحن كسو غبغبينا يا برنامجكي ان عياريحي وخي وركي كسابسنا مركانسه برنامجكي بافينتا بافينتا مانتا وحاسي ودا جير اه استوديوها بي بي سي ده مغالده نيروبي ده كغه سو تبينيا انيغو اه سمير عبد الله جامع ايو عاش سعيد حسن بافينتا وري سمانتا وحين اي سو غارتي امينه جامع علمي او جوجتا بورما وحي بافينيسا مصطفى أحمد يوسف وحوار دمبي سيسوكو كسوغان يمن لبدي يكوني صدحي طبنكي هذا بهدي ونمخلا يا مصطفى أحمد أما بيجستعد قراني صفد لمركي سهلا جارسيا آمن الجامع يدو حوار علاسي مرينكرو حافيس كبافن تبش عس يكول يدهي بورما إبراهيم محمد قاس أو جوغا بورما وحاو بافن يا مقتار محمد قاس وحوار دمبي سيسوكو كسوغان جزيرة مالتا سندي لبدي يكون صدحي طبنكي هذا هدي ونمقلي مقتار محمد قاس ما ويجرتعد قراني سفل أموركي سهل لقارسيو إبراهيم محمد قاس يضو حوار لوسي مرينكرو حفيس كباف انت بشعص يقول يدهاي بورما ديق إسماعيل مراء وجوبه بورما وحاو بافنيا أحمد ديق إسماعيل وحاو وردن بيسيسو وكسوغان مرايكن كالبادي يكوني سديدي هذا هدي ونمقلي أحمد ديق ما ويجرتعد قراني سفل أموركي سهل لقارسيو ديق إسماعيل ايضو حوار لوسي مرينكرو حفيس كباف انت بشعص يقول يدهاي بورما برواق عبدي عاتي وجوكتا بورما وحايبا فنيسا مهدي عبدي عاتي وحاقور دنبي سيساقو كسوغان دلكني كينيا سندي لبدكن لبيت بانكي هذا بادي ونمغليو مهدي عبدي عاتي اما ويجرت عدقراني سفلنوركي سهل قارستيو برواق عبدي عاتي يضو حوار لوسي مرينكرو حفيس كباف انت بشعص يقول يدهاي بورما يوسف أحمد علمي وجوه برعو حوبا فينيا بولاد أحمد علمي حوار دنبيسي إساقو كسوغان تلقى سعودي قوكون سغال بخوصك عشاني لحدي هذا بحدي ونمخلي بولاد أحمد أما بيجرتعد قراني سفاد لمركي سهلا قارسي يوسف أحمد إيضو حوارا لوسي مرينكرو حفيس كبافن تبش عصي كولاد هاي برعو هو جبريل عراية وجوكتا بورما وحايبا فينيسا محمد جبريل عراية وحوار دنبيسي إساقو كسوغان دلقى كونفر أفريكا سندي لبدكون شوني تبنكي هذا بهدي ونمقلي محمد جبريل عراي أما بيجرتعد قراني سفر لمركي سهل قارسيو هو جبريل عراي يضو حوار لوسي مرينكرو حفيس كبافين تبش عس يكل يدهاي بورما بصرا عبد عبد الله وجوكتا برعو حي بافنيسا ليلى عبد عبد الله وحوار دنبيسي ايضو كسوغان سعودي يكون صغر بقول صغاشن الى غدي هذا بهدي نمقلي ليلى عبد عبد الله أما بيجرتعد قراني سفر لمركي سهل قارسيو بصرا عبد عبد الله ايضو وحوار لوسي مرينكرو حفيس كبافين تبش عس يكل يدهاي برعو صفية أحمد يونس وجوكتا بورما وحايبا في نيسا مصطف أحمد يونس وحاقور الدنبيسي يساقو كسوغان دلك يمن سندي لبدكون أفريتوانكي هذا بعد يونا مقلي مصطف أحمد يونس أما بيجرتعد قراني سفل أموركي سهل قارسيو صفية أحمد يونس يوضو حوارا لوسي مرينكرا حفيس كبافين تبش عس يكل يدهاي بورما عبد الله عثمان محمد وجوجو برعو حوبا فينيا عاول عثمان محمد وحقور دنبيسي سوغو كسوان كينيا هذا بهدي ونمخلي عاول عثمان اما ويجشتعد قراني سفد لمركي سهل لقارسيا عبد الله عثمان ايضو حورا لوسي مرينكرو حفيس كبافن تبش عس ايكولا دهي برعو سهرة آذن ماد وجوك تبورما وحايبا فينيسا محمد آذن ماد وحقور دنبيسي سوغو كسوغان دلك إتوبيا سندي لبدكن لحي تبنكي هذا بعد يوم نمقل يوم محمد آذن مات أما بيجرتعد قراني سفر نوركي سهل قارسيو سهرة آذن مات يدو حوار لوسي مرينكرو حفيس كبافين تبش عس إيكو ليدهي بورما رحمه محمد جمعالي وجوكته برع وحي بافنيسا ليلى محمد جمعالي وحقور دنبي سيدو كسوغان قارسة لبدي يكون إستدادي هذا بعد يوم مخلص ليلى محمد جمعالي أما بيجرتعد قراني سفر نوركي سهل قارسيو رحمه محمد جمعالي يدو حوار لوسي مرينكرو حفيس كبافين تبش عس إيكو ليدهي برعو ليلى عبدي عداوي وجوكتا بورما وحايبا في نيسا موسى محمود عبدي وحاور دنبيسي سوغو كسوغان دلكني كينيا سندي لوضكن سدحي تبنكي هذا بعد يونا مقلي موسى محمود أما ويجرتعد قراني سفر لنوركي سهل قارسيو ليلى عبدي عداوي يدو حوار لوسي مرينكرو حفيس كبافين تبش عس إيكول يدهاي بورما كلتوم عمر عنشور وجوكته برعو حي بافنيسا زهرة عمر عنشور وحقور دنبيسي ايضو كسوغان حيرد قحوتيجي كاكوما لبدي يكوني كوي تبانكي هذا بهدي انا مخلصه زهرة عمر عنشور اما بيجرتعد قراني سفر لمركي دهلا قارسيو كلتوم عمر عنشور ايضو حوارا لوسي مرينكرو حفيس كبافين تبشا عصي كولي دهي برعو داهر موسى امير وجوغا بورما وحاو بافنيا مريم داهر موسى
waxa uu dambeeyay iyadoo ku sugan dalka Ethiopia sanadii 2012kii hadaba hadii ay maqleyso Maryan Daahir Muuse ama way jirtay cid garanaysa falan warkeeda hal gaarsiyo Daahir Muuse Amir iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee ku leedahay Boorama إفراح جامع إبراهيم أو جوكتوب روحي بافنسا فاضمة جامع إبراهيم حقور دنبي سايدو كسوغن دلك سعودي يلا بدي كوني تضبضي هذا بحد دينا مخلصة فاضمة جامع إبراهيم أما بيجر تعد قراني سفضل مركيزة هالقارسي إفراح جامع أيضو حوارا لوسي مرينكرو حفيسك بافن تبش عصي كل هذا هي برعو موسى علمي وعيس أو جوغا بورما وحاو بافنية أحمد موسى علمي waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015kii hadaba hadii uu maqlayo Ahmed Muuse Cilmi ama way jirtay cid garanaysa falan warkiisa la gaarsiyo Muuse Cilmi Waciis iyadoo xiwara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee ku leedahay Boorama Shamis Cabdi Amin oo joogta Boorama waxa baafinaysaa Leila Ahmed waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2012kii hadaba hadii uu maqlayo Leila Ahmed ama way jirtay cid garanaysa falan warkeeda la gaarsiyo Shamis Ahmed ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee ku leedahay Boorama Ibrahim Cabdi Waabari oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Jaana Cabdi Waabari waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2012kii hadaba hadii uu maqlayo Jaana Cabdi Waabari ama way jirtay cid garanaysa falan warkiisa la gaarsiyo Ibrahim Cabdi Waabari iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee ku leedahay Boorama Nimco Yasiin Cabdi Nuur oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Ismaaciil Yasiin Cabdinuur waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan dalka Tanzania 2012kii hadaba hadii uu maqlayo Ismaaciil Yasiin Cabdinuur ama way jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nimco Yasiin Cabdinuur iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee ku leedahay Boorama Maxamed Xasan Suge oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Saciid Xasan Suge waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2012kii hadaba hadii uu maqlayo Saciid Xasan Suge ama way jirtay cid garanaysa falan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Xasan Suge iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee ku leedahay Boorama Nasra Xariir Xasan oo joogto Burcuuxi baafinaysa Ayaan Xariir Xasan waxa uu dambeeyay iyadoo ku sugan Yemen 2018 hadaba hadii aan maqlayso Ayaan Xariir ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Nasra Xariir iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee ku leedahay Burcu Saciid Daahir Culow oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Maxamuud Daahir Culow waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan dalka Djibouti sanadii 2014kii hadaba hadii uu maqlayo Maxamuud Daahir Culow ama way jirtay cid garanaysa falan warkiisa la gaarsiiyo Saciid Daahir Culow iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee ku leedahay Boorama Kinsi Cabdullaahi Nuur oo joogta Burcuuxi baafinaysaa Koos Cabdullaahi Nuur waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan Addis Ababa 2004kii hadaba hadii aan maqlayso Koos Cabdullaahi Nuur ama way jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Kinsi Cabdullaahi iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee ku leedahay Burcu Ibrahim Aden Yusuf oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maxamuud Aden Yusuf iyo Sahra Aden Yusuf waxa uu dambeeyay iyagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2014kii hadaba hadii ay maqlayaan ama way jirtay cid garanaysa falan warkooda la gaarsiiyo Ibrahim Aden Yusuf iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee ku leedahay Boorama Deeqa Ismaaciil Faarax oo joogta Burcu waxay baafinaysaa Laki Ismaaciil Faarax waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan xirada qaxootiga ee dhadhaab 2009kii hadaba hadii aan maqlayso Laki Ismaaciil ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Deeqa Ismaaciil Faarax iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee ku leedahay Boorama Nuuro Cusmaan Axmed oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Aamina Cabdi Alaale waxa uu dambeeyay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2010kii hadaba hadii aan maqlayso Aamina Cabdi ama way jirtay cid garanaysa falan warkeeda la gaarsiiyo Nuuro Cusmaan Axmed iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee ku leedahay Boorama Safiya Yusuf Aydid oo joogta Burcu waxay baafinaysaa Sahri Yusuf Aydid waxa uu dambeeyay isagoo ku sugan Liibiya 2011kii hadaba hadii aan maqlayso Sahri Yusuf Aydid ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Safiya Yusuf ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee ku leedahay Burcu Ilhaan Maxamed Diiriye oo joogta Boorama waxa ay baafinaysaa Axmed Maxamed Diiriye waxa uu dambeeyay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2006kii hadaba hadii aan maqlayso Axmed Maxamed Diiriye ama way jirtay cid garanaysa falan warkeeda la gaarsiiyo Ilhaan Maxamed Diiriye iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee ku leedahay Boorama
baafinta ugu dambeysana maanta waxay inaga soo gaartay maxamed keero ibraahim oo jooga hargeysa waxa uu baafinayaa khaliif keero ibraahim waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan ethiopia 2010kii hadaba hadii uuna maqlayo khaliif keero ibraahim ama way jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo maxamed keero ibraahim ayadoo wuxuu walaalo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay hargeysa baafintana maanta waa nagaynta aasha iyo samir aad buu mahadsan yihiin anigana inta waxaan kusoo gabgabaynayaa barnaamijkii ay isku soo dubriday faadumo macalin abuukar anigu cabdisaxib ibraahim cagaaran ayaan la socodsiinayay ciduu barnaamijkan dhaafay waxay dib uga daalan kartaa internetka ee bbc somali.com intaan dib u kulmi doono shanta galabnimo hadduu ibaydmo sidaas iyo nabadgelyo